بريايا ووطني وقل كدايا ووطني وقل بريايا ووطني وقل كدايا ووطني وقضا كرايا ووطني وقل كدايا ووطني وقابر يايا ووطني وقل كدايا ووطني كوقب انكرايا ووطني عقلي قوعني كرام ووطي وقر علمي لو وقتي قول السعداء ووطني ووطني اسمي قوطني ووطني اسمي قوطني. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعنا ونكسن ده وضيع شدة قيمة هي غاية مدرم ميل خسيا كسوجنتين كسر وادي تي في كالسن وبرنامج جارو كسابسن حفلة بلارن ولا جوا غبتي مجازا لندن أو لانتا كوفر بري مجازا لندن أي كتر ترجلنا ين أريمها لانتا سي أولي بالجو سو دويني تاجريال فربطنا كسو بيري حسب جا معارض كه وطني وهذه كلها هي حفلة دي تاو شو عن وحويان inaanu idin sheegno inaanu rabno in aanu reform ku sameyno gudidi south london ee wadani ta waanu sheegayno madaxda wadani ee uk aan qodobka labaad ee aynu ka hadli doono wuxuu noqon doonaa ee ajendaha ayaga ah in aynu cambaareyno wixii ka dhacay Soomaaliland oo ahaa sidii jujuubka ahayd ee lagu mariyay airportkii Berbera oo la yidhi waxaa lagu wareejinayaa quwada ajnabiya oo ah dowladda Imaaraadka Carabta. Yaan idinku dheeraynin, waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo iminka oo uu inoo furo programka قدوميها لانتا ساوت لندن قدومي سعيد حاجي عويل. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مركز رتح عليكم السلام يا سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله. بعد السلام وحن آد قمها النقية مرسلة شرفت له يا كسوة قبك الشيء حفلة نقروح ذا بضن انتي سوابة أبو الشيء انتي كسوة قبك الشيء waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa guddiga sare ee UK oo ka socota gudoomiyaha guddiga sare ee UK, guddiga qaarada Yurub, garabka haweenka, garabka dhalinyarada, marti sharafta, odayaasha, aqoonyahanada, madaxda kale. Mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka labaad, laantan waa laan weyn, waa South London ku noqon maayo, waa dul weyn bay baaxad weyn ku fadhidaa. Waxay ilaa from Woolwich, Old Kent Road ilaa Croydon ilaa Kent bay qaabilsan tahay. Haddaan ka hadlo xagga membershipka, laantu waxay laamaha marka laan laga hadlayo, laan walba waxay ka hadashaa xagga membershipka. Laanteedu waxay leedahay membership ilaa 80 qof ah minimumka. Insha Allah waxaan ku tala jirnaa inaan 100 ka dhigno sida ugu dhaqsaha badan. حاجة حقاديس تعطينا كهلا لانتا سود لندن وحيمك إن شاء الله بروسس كنا وجهنا إن أنا كان عصب فرنا وندت كان قصة مثلاً ده تعادي ودت كلاجع قادو ديرك دي بده وواحد دم بوقف لجع قادية العك دم بوقف لجع قادية الوريج سنة 20 قف كذا قالا هيوم بالعك تمن بشيب كعادي قبل والبا ديرك دي بده كيس كبا حيسا إن لانتني لعل إمك أي جد عصبي عصبي ماشي تبرن صوب نوصل بريان laantina caawa xaflad waxaanu sameynaa. Waxaa jira taageerayaal fara badan oo xisbiyadii hore iyo ama dadkii hore meesha ka baxay inay mar labaad ay doonayaan ku soo biiraan laanta South London. Marka dib u habeyn fara badan baan ku sameynaynaa xaggii guddida, xaggii membershipka iyo xaggii xaafadaba. Insha Allah waxaan ku tala jirnaa sida ugu dhaqsaha badan inaanu soo saarno list cusub oo ku saabsan xaggii guddida cusub ee laanta UK, laanta South London iyo taageerayaal cusub oo mugi miisaan leh inay nagu soo biiraan. Arrinka saddexaadna caawa ka hadlayna waxa weeyaan, waxaanu marka hore anoo ku hadlay afka laanta waxaanu aada u cambaaraynaynaa
arrinkii maanta loo ka dhacay baarlamaanka Soomaaliland ee lagu baasimareeyay arrinkii saldhiga military waxaan ku wareejin doonaa maxamed deeg oo warbixin dheer dheerada idin ka sii siin doona South London fali tafadal maxamed laantu waxay soo martay kulley waxyaabo fara badan oo membershipka halkii laga bilaabay xaafadan old control bay dadka badankoodu u badnaayeen waxa la geeyay Ruti Croydon ilaa village marka waxaan u maleynayaa imikay ugu badnayd kulley sida xog hayuuna ogyahay macal lacagti marka lagu daro iyo 3000 membership aan dirna bishi dhaweyd iyo waxaan u jeedaa sanadkan ayaa hadana lacagti laamihii ugu badnaabe hayday diray iyaduna lacagti golaha dhexe shirkii la ururay 4000 lagu soo qoray aduu sanadka 7 kubaa ka baxay lacagti hore way sii socotay wali way koraysaa laantu imika aad arkaysana rag fara badan oo ka tirsanaa wali caawa qaar ba shaqeynayo inoo iman kari waayay xisbigii uu cid ka tirsanaa oo rag fara badan halkaa waxaan ilaawo isagoo caawa ka soo qayb galay inkastaan wali isagoo xisbiga dhisaygeen lawyerka xaafada xasaba fadhiya isagoo marka caawa rag decide gareeyay inay soo galaan xisbiga iyo ragaa soo decide gareeyay wali way joogan caawa oo isku jiraan laakiin xaafada oo dhan maasha Allah si fiican bay uga soo qayb gashay waan ka campaign gareenay rag hore xil u hayn jiray iyo rag aan u hayn jirin aad baan ruti u soo dhaweynaya diyaar baanaan u hay laanta in ragga doonaya inay ka shaqeeyaan maca boosishakeyga inaan ku wareejino weji cusub keenno sida xisbiga u gaaray himilada aynu doonayno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu loo saaxiibey tahay marka insha Allah weyn sida maxamuud inooga yaro bixiya abaabulka iyo UK sida loo wacyigelinayo ku soo dhawaa maxamuud Saciid maxamed Nur abaabulkiisu waxaan kaloo idinku bishaareynayaa hadii aan la ilaa 13 bisha waqtiga uu imanayo waxaanu iman doonaa gudoomiyihii ahan ay muxuu ahaa musharaxii madaxweynaha Cabdiraxmaan oo inoo soo socday wufti ballaaran uu hoggaaminayo oo Yurub iyo Mareykankaba u kala socda marka waqtiga iyo saynu soo dhaweynayno waan idin soo sheegi doonaa hadaa la yiraahdo maxaan ku dhahdaa dibna idin ka soo sheegaynaa waxa kaloo isna iman doonaa laba cisha gudoomiye isna gudoomiyihii UK ba soo noqonaya oo isna ka soo horeynaya hadaa la yiraahdo dhammaan intii aynu qabannay maxaan ku dhahdaa mudaharaadkii aad iyo aad bay maxaan ku dhahdaa hididiirada shicibku ugu soo jeeda xagga haday noqoto xisbiga wadani iyadoo shicibka Soomaaliland uu abaabulay mudaharaadka maanta dhaweyd haddana xisbiga wadani positionkii uu ka qaatay ee adka ayay dadku ugu soo jeesteen waxaan rajaynayaa hadii la yiraahdo dadka inaynu u soo albaabada u furno oo maxaan ku dhahdaa maanta xisbiga qureyti diilada ka qama waxaan ku dhahdaa waa wadani waxa kaloo jira laamihii UK iyo dhamaanba waxay ugu tala jiraan soo dhaweynta ay muxuu ahaayeen dadka ku soo biiraya maadaama new cid ay noo timid rag badan jireen isbeddel weyn ba xisbiga soo socdo dhamaantii oo ah in wajiyada cusub lagu soo dhaweeyay xisbiga inakuna ay maxaan ku dhahnaa dadka cusub imanay la shaqeyno soo dhaweyno waxaan ku soo dhaweey doonaa mataan oo saxaafada u qaabilsan wadani UK mucaaradnimadii way bilaabantay hadda laga bilaabay xisbiga wadani waxa uu ku tala galay inuu mucaaradada dhab ah kala hortago xukuumadan maadaama aynu in badan u seeta dheeraynay oo aynu siribala doodaygu ee waqtigiisaa dhammaysto maadaama odaygii waqtigiisii u dhammaystay oo uu ka tanaasulay doorashadii ninka isayna waa Muuse inagii Muuse inaynu faargaagraha aynu iska helo mucaaradadii xisbi mucaarad ilaha jirayna aynu la soo baxno dhammaanteen aynu diyaar garowno inin waliba erayga uu odhan kare ee mucaaradnimo in aanu uga tuurin xukuumaddan maadaama ay shacabkii iyo ummaddii ay u tuuri weyday inaguna waa inaanay u tuurin aad bay dhammaanta bayda salaamaya siyaasi Cabdirsaaq xarigle inoo soo shar waa ninka soo jeeda gobolka Saraag sida runtii ah sida loo soo agaasimay iyo nidaamka runtii ragga odayaasha oo aanan isku cusbayn oo aanu xaafada wada degannahay aad baan runtii aan u salaamayaa leeyahay si fiican baydin hawsheedna aydin u gudateen sida runtii laba arrimood ayaan u baxay mid waxa weeye arrinkan aadka u soo noqonayay ee ah saldhigan military ee leeyahay waxa laga sameeyaa barbara sida runtii ah wax kasta waxa ku fiican yihiin inay maraan marka ugu horeysa sharciga sharciga in la maro sharcigu wax kasta isaga ka weyn waa in la raaca sharciga waa in xukuumadu hadday doonayso in ay wax meel mariso waa inay u soo martaa shuruucda waddanka u yaalla
waxaan ku soo dhaweynayaa maxamed najiib oo isaguna Soomaaliland ka laanta Soomaaliland ka tirsan NFT miyey wuxoogaa yar dhibaatooyinka waddanka haysta anuu ka hadli maayo saldhig waxaan ka hadlayaa siyaasad ahaan waxa waddankeena ku socda waxa jirta abaar siyaasadeed oo la yiraahdo chaos theory chaos theory waxa la isticmaalaa marka aad doonayso inaad wax bedesho waxay ku leedahay hadii aad wax bedelayso waxa jira burburi dibadda markaas aad wax cusub sameyn kartaa hadaba waddankeena Soomaaliland waxa ka socda chaos theory waxa kamid ka ah historiyada lagu isticmaalay Iraq waa la burburiyay Afghanistan baa lagu isticmaalay waa la burburiyay Soomaaliland hadaba sidee bay ugu socotaa waxay Soomaaliland ugu socotaa waxa weey sil dhaqaale oo la yiraahdo privatization waxa la sameeyay oo dawladdu ogolaatay in wax walba oo ila dhaqaale kasta oo ka soo baxaya in private laga dhigo waxa dhacaysa marka dawladdu inay u weydo dhaqaale askarti inay u weydo ciidankii oo ay dhaqato meesha chaos dabta second stage ka ayaa imanaya oo ah in la niyad jabiyo dadka waxa ka dhex toosay dad oranaya iskuma filnaan karno waa caynkan weeye dhibaatooyinka dhacday dhaqaale uma hayno marka waxay nagu socdaa chaos theory dawladdana ma aha dawlad mashruub ku sameeyaysa aqoonta inta leeg ma aha dawlad garanaysa marka wadane ahaan waxa kor taagan ee dawladda cusub ee wadane hor jooga war sidebaad chaos theory ga wadanka ka jira u baabin lahayd Soomaaliland waxaan horaysii doonaa laba gudoomiye fadhiya laba gudoomiye waxaan jeer caawin inaan hadlaan maadaama Soomaaliland joogaan Khalid Cismaan baan horaysii doonaa insha Allah kolay halkan uma soo istaagin in caawa hadal badan ilaahdo laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo laantaydii Soomaaliland oo dhamaan gudoomiyashooda intoodi badnaay fadhiyaan insha Allah waxaan rajaynayaa dhammaan UK isku wada duuban iyo inagoo hal mid ah inaynu mar qulaato is wada arki doono oo isugu iman doono meelintan ka weyn hadal kale ma rabo inaan sii badiyo kulligi waan idin wada salaamayaa waan idku mahadsantiin sida sharafta leed caawin ugu wada timaadeen waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo marti sharafta caawa iyaguna ka soo diga rogan doona insha Allah xisbiga u cid niyo cid ee ku soo biiri doona wadani de maalin walba nin walba maalin buu ku soo biiraa xisbiga waxaan leeyahay welcome in waxaan siin doonaa isagana Cali Warsame inuu kelmadiisa yiraahdo haddii aad bay u mahadsantiin dhamaantiin xafladan quruxda badan sida uga soo qayb gasheen sida uu achiibteen codsigii idinkaga yimid laantan waxa kaloo aad iyo aad aan salaamayaa dhammaan gudoomiyihii Soomaaliya laantan waxaan leeyahay intii imika haysay intii horeba waa mahadsantiin waxaan salaamayaa gudida sare ee UK ee ka soo qayb gashay xafladan soo achiibtay waxaan salaamayaa gudoomiyaha UK waxaan salaamayaa gudoomiyaha garabka haweenka UK afayeenka UK dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka inta kadib qof kasta oo is yidhaahda ka sheekee dhibaatada maanta Soomaaliland haysta lagama yaabo inuu dhameeyo qof kasta qayb buu arkaa marka ani waliba isaga dabka u baxaya ee uu arko ololka uu isagu arkaa uu ka sheekeynaya military waxaanu moodayay inayna wax u wadaa military inayna wax nafsadaba u haynba waayo military halkii laga soo haaray bay inoo ogeyn dhibaatooyinka inoo soo geystay bay inoo ogeyn isagoo Soomaaliya ayaynu ka xanaaqnay dareeskiisa ayay kala fadhiyeen isaguna yoolac waxaan leeyahay kalmadaha kalmadaha taa caawa gudoomiyashii hadii la dhaafo waa midhihii ay beereen laata soo la dhan marka isaga gudoomiyuhu ka ahaa ka horeeyay Khalid marka waxaan leeyahay kalmadaha laantaydii Soomaalandna iyadana si gaar ah baan u salaamayaa waa laantii aan ka soo bilaabay salaankii u dhoreeyay aan lugta soo saaray gud afar gudoomiyaan isku bedelay waxa ay laantii ay ka bilaabantay dimuqraadiyadu aan afar gudoomiye isku bedelay saddexdii gudoomiye ee kale waan u mahadnaqayaa waana salaamayaa meel shan ka soo bilownay nin waliba uu garanayaa waxay ahaayeen saddex halgamaa oo taariikhdu xusi doonto Cali Warsame Khalid iyo aniguna isku darayo isu mahadnaqaya iyo gudoomiye Saciid aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan leenahay dimuqraadiyadda naga barta laantayada Soomaaliland oo isu dhiiba waa qori isu dhiibi taasu waa taa laba qodob baan ugu caawa ka hadlayaa horta marka hore waxaan soo dhaweynayaa dhammaan taageerayaasha niyuucid dhammaantood waan soo dhaweynaynaa farxad iyo kalgacal baan idinku soo dhaweynaynaa
waxaan idinku soo dhaweeyneynaa walaalnimo waxa ku soo biirteen xisbigeenii waxaanu diyaar u nahay dhamaanta iyo gudidayada sare inaannu xilka idinku wareejino oo aanu noqono arintu noqoto qoris u dhiib kolba qol ah haysa qolada marka haysa way nala shaqeeyaa haddeen doonayna inaan horumar xisbiga gaarsiino weeyaan maalin badan baa jooga shaleena qaar baa joogay maanta anaga joogna birina qaar baa iman doona taamarkan ka gudbaan u gudbo laba qodobo kalaan ka hadlaya TV-ga qaranka oo noqday TV kulmiye TV-ga qaranku waxaanu ka doonaynay inuu noqdo TV u dhaxeeya shacabka Soomaaliland iyo qaranka Soomaaliland 25 sanadood baynu halgameynay Soomaaliland oo aynu doonaynay inaan maalinba maalinta ka dambeysa horumar sameyno laakiin 25 sano wixii aynu soo halgameynay waxaynu ku ridnay god dheer oo madow maanta waxa ku riday xisbiga kulmiye oo wixii aynu ku faaneynay ee caalamka ka yibinaynay ee adduunka u soo bandhigaynay waxaynu ku ridnay god madow waxaana ku riday kuwa maanta xukunka haya oo magaranaysa kana mid ahaa halgamayaashii maalintii dhaweeyta wacdaraha ka dhigay mudaharaadkii waa Xasan Ibraahin Axmed madaxda sharafta leh ee xisbiga wadani waan salaamayaa laanta South London gaar ahaan guddiga soo qaban qaabisa xafladan aad iyo aad baan u salaamayaa waxa kale oo aan salaamayaa wadani gudoomiyaha wadani ahna murashaxa waan salaamayaa mowqifka uu iska taagay saldhigga military aad iyo aad baan arrinkaa u soo xambaarayaan u soo dhaweynayaa waan ku taageersanay taharaadka say no yiri we say no military base say no nikaasan dooray isagana inuu kalmad yiraahdo ninkaas uu ka soo baxay shaashadii oo dhan inkastoo aan meelaha inta badan ka hadal waxa aniga mudaharaadkaygu kalifay markii waxa weeye shirkadda patroolka ee rasgas iyo berbera iyo airportkii dal ajaaniba loo geliyay dalka loo xisu bedelay afghanistan iyo iraq waxa sidoo kale aan halkan dhowr kalmadood ka oranayaa labada xisbiyood ee isku darsaday kulucid ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee kulmiye iyo wicid oo iyagu laftigooduna doonaya inay waxa weeye masiirka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xaq u qalin ku dhameeyaan aad baan ugu cadhooday anigu mudaharaadkana safka horaan galay hadii lagu hanjabayo in dhalinyarada iyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weeye masiirkooda la yibinayo odayaasha uu saleeban iyo kamid yiin qarankii jamhuuriyadda Soomaaliland baan u leenahay no military base and lantern and southeast and in badan baan maqli jiray walaamaha ugu horeeyay UK dadna waxaan u jiray maxay ugu horeeyaan ay ku qaateen waxa loo jiray lacagta ugu badan bay bixiyaan dadna laama badan oo lacagaha badan bixiya ayaan arko marka waan fahmi lahaa sababta ugu horeeyaan laakiin caawayay dhacday oo ogaaday inay sidii gudoomiyaha la sheegay ay tahay laantii dimuqraadiyadu ay ka bilaabantay wali maan arag laanan oo isugu nimaadno waa farshad gudoomiye oo isu soo kala bedelay goobta wada fadhiyaan marka aad iyo aad bay ayaan ugu mahadnaqayaa waxa kaloo aan soo dhaweynayaa taageerayaasha cusub ee ka soo digarogtay xisbiga taagta daran leh u ciide ku soo biiray wadani waxaan leeyahay idinkuna soo dhawaada runahaantii waxaan aniyadana aan kalmad ku darayaa inaan wax hadalka dadku badayo in sii dheereynayn arinta military base-ka ah ee waddankeenii laga sameeyay maalinta dhaweyd ka mudaharaadayney 25 sanadood mise 26 sanadood ay Soomaaliland jirtay cadaw maynu lahayn xataa Soomaaliya ay inuu soo dilay arin qadiyada baynu isku haynay laakiin qoriga inuu isu haysanay waa ma taagnayna waynu ka soo gudubnay laakiin waxaad ogsoonaataan maanta waxaynu yeelanay cadaw dowlado waaweyn oo aynan awoodaynu uga babac dhigna aynan haysanin waxa lala barbara lala doonayo Soomaaliland lala doonayaa waxa weeyaan waa proxy war waa Iran oo taageeraysa xuutiyiinta Sacuudiga iyo Bahdiis oo la socota Yementa qaybteeda kale sunniyiinta waxaynu ku dhex jirnaa marka aynu lugaha la galay haddii aynan Ilaahay inaga qaboojinin dagaalka Middle East oo ah mid aan qaboobayn oo aakhir sabanku u dhinac ka wato runtii marka waa in dhammaan baa inuu hadii inay taageerayaasha xisbiga wadan iyo qaranka Soomaaliland ba aynu ma lugu soo wada jeesano oo aynu
أين ديدنو أين كتقالنا إن شعبك أيها هرت وحبدل كرا هذه حكومة دو أي سلني ندافس تاي إننا جاي نقول حرام تاي مركا هذه يشر وين مظهرات كي مالي تري ويدا نقولنا وين نقضى كي يجور يجي أين كده يرجعلنا وضد كيس دو قد علها أين كده يرجعلنا سد وضد ماذا كلا يورب تي يمرك نو قد علها قدو يا عبد الحكيم دو ما سي واحد شعله هاي تذكر هذا بدلنا للسوق أبي وهذا الك waxaan jecelahay inaan u yeedho gudoomiyaha Cardiff Mubarak gudoomiyaha Cardiff Mubarak waxa halkan joogta gudoomiyasha ugu horeeyaan halkan joogta inkastoo aan magacyadooda soo koobi kareen ee kulli caa waxaan oran lahaa mujaahidiin badan oo mudaharaadka ka qayb gashay halkan joogta marka mujaahidiinta jecelayna lagu soo dhaweeyo caa marka intii aan oran lahaa nimankaas uu deenay mujaahidiintii maalintii dhaweeyd sida fiican sharaf leh u sameeyeen mudaharaadkii in runahan iyo xusbiga nimanka ku soo biiray iyagana waan soo dhaweynaa dhamaantiin kolay track dheer baan soo marnay hadal badan oran maayo dhamaantiin baan soo dhaweynaa waad maasantin oo wali ba kaadi finooga yimid waxaan jecelahay inaan yeedo Zainab Abdi Mire gudoomiyaha garabka weyka السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا دمانتين قد شرفت لي جدا بايسي قد دي سرودن قد دي اللامحة قد دي كتما قبل الله دبدو أردن دمانتين والسلام يا وحان آدي يا دوكما عدلنا يا حفلة دن قرح يبضان يا رير ساودي سلين لندن ساودي ستينو سوق مقابيين وحان لي ود مازنتي سايقو شرفتين يساو مدن أردن وقو شرفتين وانو حنبلين يا لانتن قرح يبضان وحن أرنا يا أون أن آد يا ذو هم بلين يا أخلاء مدارات كأنتي دويد دعي اللي سووا ذي يمي ودني يرير سمال لنا ودم أي قمها يسقبصدين وحن رجوا قدومي هوري وحبر الشدة حس بجوعد عبد الحكيم علي حيد سودو عبد الحكيم هل كان هذا البطل عاونا كير هذا ما دونيني لكن القضوم ما كان ليا وحن كير هذا ليا أون ديمقراطية هاي أن كان ليا dimuqraadiyad Soomaaliland lagu umkay ee dhowr ilaa 10 sano jirtay waxaad moodaa inay imka hoos isii socoto marka adeegto dimuqraadiyadu magacuul ma aheyn la qaatee wax weeyaan de waxay leedahay magaranaysa waxay ku taagnayd astaamo ay leedahay u gaara marka waxaa soo dhan iyo shuruucdiin oo jirtay waxaad moodaa dawladdan kulmiyeenay burburisay marka xisbiga wadani waxaan u arkaa inuu fursad qaali ah u haysto si isugu diyaar garayn lahaa xisbigii dalka badbaadin lahaa ee talada la wareegi lahaa taasina maanta insha Allah waa lagu wixiyaan awood haye garab iyo magaranaysa wasiirkiin garab taagaya u yeedhaya gudoomiyaha gudoomiyaha ku xigeenka garabka haweenka ee UK Muna Cabdulle Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan wanaid wada salaamaya guddida UK guddida qaarada Yurub iyo guddidi laamaha oo halkan wada joogtay dhamaan taageerayaasha xisbiga dhan waxaan leeyahay waad salaamantihiin salaan kadib waxaan doon mar rabay inaan hadalka ku sii dheeraado horta waxaan soo dhaweynayaa niyo u cid waxaan leeyahay soo dhawaada ku soo dhawaada xisbigan waa xisbi balaaran waa xisbi horumarka dalkeena aan rajaynayna inuu haakiisi kalka ka sii aan baqada mid kale aan doonayaa inaan ka hadlo reer Soomaaliland waxaan doonayaa inaan kala hadlo xisbiga hore waxaynu ku cambaareynaa waa reer iyo waa bahalka iyo waxan taa waxaynu doonaynaa inaanu ka korno xisbiga wadani waa xisbiga aynu doonayno inuu ka koro qabyaalad iyo reer reer oo aanu noqono dad xisbi ah oo doonaya inay dalkooda horumar gaarsiiyaan qabyaalada kala dagaalamaan reer reerka aynu reebno aynu maxaynu shalay toola kula dagaalamaynay siyaad bare maxaynu uga kicinay dhalinyaradii waxa kicisay dhalinyaro yar yar waan xusuustaa waxay ahaayeen intee in leeg bahayn dadkii ka dagaalamay ee ka dhiidhiyay inaynu iska kicino gumaysigii maxamed siyaad bare waxaan la yaabanahay dhalinyaradeena reer Soomaaliland ee Soomaaliland joogta waxay uga baqayaan mudaharaadku isagoo askarigu socdeen qoriga ku qabsan jirnay waay imika looga baqayaa waay aynu ugu dagaalamilaanahay aynu ugu halgaminaanahay aynu uga ogolaanaynaa dalkeenna in cad oo shisheeye naloo keeno carabi maxay maanta inoo haysaa run marka laga hadlayo dal muslimna la leeyahay ee loo inoo keenayo haddaynaan ka dhiidhiyan haddaynaan gacmaha isqabsan waxba ma tarayno yaan cidna lagu eedayn in xusbi baa wax wada Soomaaliland baynu nahay ma ka dhiidhinaa dakadeena barbareynaan la wareejin taasi ma hiimada inuu ka hadlayna
قدومي حقيها قد حسبك وطني يوك محمد عرب وعيس وحقبت كيدي ودما يستيران وحلالي وحي كسوحر وضايا ايانا نوهايا شرفيو رنتي امام بي مدنيهين ان لوغو هنبالي ايو اني هالكاسو قاعدان حسبكونا لابيه يسو قايبا ايي كرليهين لاما واوين وتس قاضي او ميل سرق قاعدي ايا لاما ميل دحماريا ايا لاما عردين او يمكون هدكوريا وحي كميتا لاما واوين ايقا قاعدي اي مدكركا اي حسبكو حساب تميو ولا لها عصبة عاوة حسبك صابرين وحلاها هاي حسبك وطني يوكا وحسو قاري بشي ديسمبر لما كون يكوبي طبعا وهيد وقتي يون حسبك الأساسي إلا ما أنت إلا ما أنت حسبك كوري سبت إذا نحن ما أنت شو نيدي كعاوة كم النقطة سبت يدي لصور دافين وحبنا كلا حسبك صابرين كوا صور صعدنا هدي لكن وحبنا كلا يدي كدم بيا أيا إيمان دونا مالي والبقف كي ما دانا قف كدم بيا ayuu kusoo dhawaynaya waa runtii sharaf ee gudoomiye mubaarak oo halkan fadhiyay oo sabtidi dhawayto aanu joognay ansixintiisa iyo gudoominimadiisa uu caawa hadana isagoo gudoomiye oo xisbiga caawa idin kusoo dhaweeyo idinkuna sabtida dambe ayaynu hadii ilaahay ka dhigo aad kusoo dhawayn doontaan qaar kale idin ka dambeeya waa qoraysu dhiibka waxay muujinaysaa wada lahaanshaha iyo xisbiga in la wada leeyahay innagoo dhammaanteen gacmaha isaysanana runtii waynu guuleysanaynaa waxaan doonayaa halkan runtii maalin dhowta jaalada reer Soomaaliland kacdoon baa ka dhacay dalka aynu joogno kacdoonka waxaa lagu diidanaa arrimaha dalkeenna ka socday ah in qarnigii 20-aad aynu gumaysi dib laynoo geliyo oo aynu ciidamo sheeyo u yeedhano oo aynu faraha la galo waxayna shaqo ku lahayn oo waxba inoogu jirin kaadoonkii shacabka markii uu bilaabmay ee dadkii reer Soomaaliland ee aad ka wada midka ahaydeen iyagu calankii Soomaaliland sita ay mudaharaadayeen safaaradda soo taageen TV qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku magacaabay TV qaranka wuxuu soo daayay wadarkii sanabkii dhawayto waxa jiray nin reer Burca dabadeed uu dheel buu ka furtay magaalada Burco hundeelkii wuxuu soo dhigay oo dadkii u soo bandhigay quality wanaagsan way dadkii jecelaysteen dabeedna midba markii horena meesha wax ku walwalaaqi jiray oo wax caantayna ku haystay dadkii markay service-kii wanaagsanay quality-ga arkeen bay hundeelkii cusbaa way qabteen dabeedna kiiba ciidba ka xiran weeyay dad meesha ku sii yaalay ninkii maalinta wuxuu sameeyay shaqaalihiisa buu yaaray wuxuu yiri lacagta qaato hundeelka inta gashaan oo aad ka qadaysaan markaad wax cuntaan waxaad tiraahdaa qof walba inta kacdo bariiska ciid buu leeyay dabeedna debaal khashiina buu hayaa uniformkii iyo wixiina kamu bedelinay kii hundeelkiisa ayay wada xidhan yihiin hundeelkii way soo galeen way qadeeyeen mid walba markuu cayaa buu dhahdaa bariiska ciid buu leeyahay ninkii hundeelka laanu warkay halkan uu deesa una fadhiyaa markii dambe halkan isu wada tubeen intuu yeedhay wuxuu yiri bariiska ciid ma lehe afkiina ciid leh waxa cajiib ahayd runtii dad aynu garanayno reer Soomaaliland oo xisbi kulmiye ka tirsan inuu garanayno ayaa inta calanba iyo been loo xiray wax la yiri wadadkii mudaharaadayay xaal baynu ka siinaa shucuubta reer Soomaaliland horta ee dareenkooda cabiray ee meel ka dhaca noocaasa loo geystay cid aan ahayn lagu shaabadeeyay iyadoo been horena ay kasii horeysay oo wasiirada xukuumadda qaar ka mid ahi ay ku celceliyeen in cid aan Soomaaliland ahayn ay mudaharaad ka abaabulayso beentoodna runtii way fashilantay oo waad idinka fashiliyay waxaan u yeedhayaa xogayaha abaabulka cabdirashiid cismaan soo dhawaa cabdirashiid ma laantani intaas oo mas'uula oo ka socda hoggaanka sare xisbiga wadani iyo kuwa laamaha goboladu ay ka soo wada qayb galeen waxaan umaan bixinaynaa hadal badan ay dhahaa runtii dad far badan baa hadlay in badan oo kaleena way dambeeyaan waxaa kelmadeed aan ku soo koobayaa soo dhaweyn aan ku soo dhaweynayo madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiga oo cid ku soo biiray xisbiga wadani waxaan leeyahay goobtii iyo xilligii loo baahnaa waa timaadeen runtii xisbiga wadani waa xisbi min magaalada dhahar ilaa iyo seela taladiisa iyo hoggaankiisa
لو ذلي هاي وحسبه ملذي نيهان كي نوا عتقد أبو إنكرتان إن شاء الله آيات بني دكسر ويننا هدي الله هدما ولبس هذا السنة ها وحنو تعلن هاي هجانك يطلب دوا إن بني دكسر وينو وإذا كل قيب قلينو وإذا كك عنا ولبا كسر دوا دانو لا. Okay وحنو يريا حجيها إن أفيك قارض يروب قاس سليمان. أن حسب وحاي نوديني وحويا وح وطن ككدعي وحاي نوديني وحويا سيد الله ما ملاي أرنتي كدع ذي قلياشنا أو هديرون هان أينو أجن له ينتاس أما أجنو أو سيدا كو أجنو حسب جنو أصلا نقولنا ينن حسب معارضة أن هي حسب كرا ومتنا أصلا نقولنا ينن تذكرنا ينقدر يري دونان وحلو بهاي هاي أن مدحوينه قابكي ويسوي يري لبضة قولة وحانا هين أيو قابتي كاني أو كشيغي قابتي شرعيا وحاو يسوي يري لبضة قولة ما هين وحلا يسوي يرو قابكي لو حاندل قريي إنو أركي نحل دبانا دي عدكي نمتلي سيدي لو چردليي سيدي لو ديرين دوتكو غلان ما ايسان هين دستوري ما ايسان هين قدبك كلي انتا كدراني وحوها warqado wax allah la wax ku qoranay aysan jirin oo intii la ino keenay qaranimadeenii la dhaafsaday ayay ahayd waxaan la soconaa wasiirkii xogogaalka uu ahaa arintaas wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ma uusan imanin golihii iyo goobtii ma uusan imanin ilaa iyo maanta oo u dambeysay oo la wareystayna waxa uu taagan yahay waxa heshiis la yiraahdo oo aanu la galay imaraadka ma jirto xukuumada iyo xil iyo madaxda qeylinaysa ee banaanka taagan shacabka aad moodid wadaninimadii inay qabyaaladii uga dheereysay ee taagan laamiyada iyo dariiqyada iyo TV-gan kulmiye leeyahay taagan waxa ay umada u sheegi doonaan da iyaga sheegaya hadii wasiirki hawshan u xil saarna uu baleeyahay waxaan waxba kama jiraan waxa aynu diidnay inagu waa waxa codkeenii muxuu noqday dadkeenii gudaha waxa la isweydiinaya oo mar walba dadkeenu isweydiinaya leena weydiinaya in badan waxay tahay maxaa gudhihi looga mudaharaadi waay waxa la yiri khayrkiini loo xiro soo qoyso ninka arkayay xildhibaankiisi xasaanada lahaa oo intii dhulka loo tuuray la jiiday oo xabsi la geeyay maskaxda ma laa waa la dilaya isaga haduu soo banaa baxo oo boor soo qaato oo jidka u soo baxo xabad baa ku dhacaysa waa dhab weey waa xaqiiqo weey baqadin bay u joogan oo guriga ugu jiraan codkoodi iyo doorashay u ciil qabaan marka ay timaadana jawaabtooda waa la arki doonaa inagoo dibadda joogna waxaynu muujinay wadaninimaynu muujinay waxaan idin xasuusinayaa Soomaaliland meeshii ugu horeysay laga xoreeyaa dibad bay ahayd xafiiskii ugu horeeyay ee la furay asanabna UK baa laga furay maanta xafiiskii mid la mid ah oo aynu dalka dib ugu xoreynano ayaynu u baahanahay inaynu halka ka furno kiina isagoo aan ku suntanayn xisbi ku suntanayn gobol ku suntanayn ayuu bilaabmay oo uu maanta ka bilaabmay UK wuuna hana qaadayaa oo uu ka sii talaabsanayaa meesha waxaan idiin sheegayaa dood baa jirtay caawa TV-ga ka jirtay kalsan dooda waxaa lagu marti qaaday xisbiyadii baa lagu marti qaaday aniga xisbiga wadani ka socda lagu marti qaaday waxaan idin cadeynayaa in kulmiye ka baqay doodi inay yimaadaan oo umadii ay u doodayeen soo fadhiistaan xiriirihii waxa uu bedelay qorshihii si programkiisi uu u fushado waxa uu u yeeray qaban qaabiyayaashii banaan baxa ayuu u yeeray dhinaca xukuumadana uu la xiriiray waxaan idin cadeynayaa in wasiirro xukuumadda ka tirsan oo goobta jooga wadanka jooga ay ballan qaadeen inay TV-ga imanayaan waxaa nasiib xumo ahayd inay dadkii ay lahaayeen barnaamijku waa khald ay caawa ka difaaci kari waayeen TV-ga ka difaaci kari waayeen oo ay noqotay inay ka baqaan oo soo hor fadhiisan waayaan goobtiina ay ka cad ay yimaadaan xubnihii soo qaban qaabiyay shirka oo ay ummada u sheegeen in ragii shalayto beenta u sheegay hor ordayay ay maanta soo hor fadhiisan la yihiin iyaguna ay doonayaan inay fikirkooda iyo siyaasadooda galiyaan suu sheego iyo sawirba laga qaadi doonaa hibaaq oo ah gudoomiyaha dhalinyarada heer Yurub
ayaan ku dhaweeyay soo dhaweeyayna kelmadeeda u tiraa salaam first of all I'm going to say mahadsanid to gudida flinta wadaha ka fadhiya also gudida laamaha gudoomiyaha laamaha also taageeraha xisbiga wadani taageerada Yeah, no, I'm going to speak in English. Anugu maanta halkan waxa way maadeen la hadlo the youth of Somaliland because imika waxa jira dhalinyaro badan that keep on saying military base kanu no fiican yahay wadankeenu caawinaya is going to help our taaliinteena dhalinyaradeena but how do you know what it's going to help? Have you seen any documentation to prove that this military base will help our economy? Our safety, our stability, none of that. So Murka Stagantidi in Mesha, you're telling us that this is the future of our country. We need to understand that we can't expect 144 MPs to sign a two-page letter, sheet of paper, to say that this is what we should do for our country. And number two, there's a lot of military bases around the world, which I think Bokol, roughly, For us to be put ourselves on at this level and put ourselves having a military base, we have to be gaining something more from it. If we don't have a currency, and we're not going to be able to get to Dutkenena, we're not abara kasar no manta, then there is no point of any of this. oo abaaraha baan ee inagu baahsan ee maqaadirta Ilaahay horta markii hore inuu naga qaado oo dadkeena Ilaahay safarka ka dhibaatooyinka ka kor qaado xoolahaana dhamaanaya Ilaahay inoo daba qabto horta taa aamiin idaa fadlan aamiin talabaad waxaan leeyahay aamiin idaa in xisbigan maanta talada haya Ilaahay inaga kor qaado inaga hor leexiyo horta waxa mahadda Ilaahay baa iska leh laakiin waxaan mahadnaqayaa horta dadkeena shucuufta wadaninimada halkaas ugu wada yimid ee midka qura ku haminaya inay dadkooda iyo dalkooda badbaadiyaan oo wax u qabtaan taas baan horta aan idinku mahadnaqayaa idinkana idinka wada codsanaya si aan dadku aanay inoo oranin war ku wanaabo karaahiyadan maxay inoo keenay ee waxaanu doonaynaa isbeddelka dhabay aynu ku taameyno inaynu ka dhabayno oo qof walba marka adigu is xisaabisid aad beddelka la iimaan kartid horta taa ku talagala gacmaana inaan isku qabsano taas waa horta inagana idinka wada baraya dhamaanteen ta kale waxaan doonaynaa waad arkayseen jujuubka iyo afduubka lagu hayo dalkeenii xisbigan waad arkaysaa inuu kulmiyo inuu ka sii socdo meesha waxa uu socdaana waxa weeye inuu meesha uu sii xaalufiye ma aha dad iyo dal uu ka naxaya midna ma jirto inagoo indhahanu shan yihiin waad arkaysaa shalay wixii la sameynayay waraaqdi ahayd in la keeno ama muushika ahayd in la keeno baarlamaanka in lala doontay guurtida waad arkayseen oo aad arkaysa guddoomiyaha baarlamaanka ka sii baxaya ninkii kalena uu dadka ku jujuubayay inuu qasab lagu ansixiyo ma garan karo de waxa dadkii ku jiray intaasoo xisbi ahaa sababta ay u wada qaateen de ma garan karo habeenkii waxa suuqa ka socda garan mayno farxad ayay ii tahay caawinaan xafladan imaado horta markii ugu horeysay ee alaantan imaado aw waxay cadaatay xisbiga wadani inuu yahay bahweyn run ahaantii anoo ah aasaasiyaasha xisbiga haddana waa markii ugu horeysay soo haleelo inaan laanta nimaado shaqo fara badan iyo mashquul fara badan aan laamaha kale ku mashquulsanayn waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xubnaha laamaha laanta soo aasaasay afar gudoomiye oo afar subaruntii ugu qaaliya oo ah xubno aad u qiimo badan xisbigana halgan fara badan la soo galay ayaa runtii iskaga dambeeyay laantan xubnaha laantani waa xubnaha waddanka UK taayirka wareejiya hadday tahay wasaabyada hadday tahay xafladaha sideedaba sancooyinka dambe dadka qaarna waxaad ku barataa aaladda internetka dadka qaarna life baad u barataa marka ayagu labadiiba waa xambaarsan yiino wajiyo cusuban aaladda internetka ka wada xidhiidhi jirnay laantan ay noqdeen caawa intaa soo abaabusha xafladaha UK runtii aan odhan karo guddidan maanta shaqaysaana way ka soo ulkantay laantan ay caawa maasha Allah gaar u yeelatay waan u hambalyeynayaa gudoomiyaha Saciid gudoomiyaha imika jooga iyo madaxdii sida sharafta lahayd
isugu wareejisay xilalka kulli in laanta ku dheeraada amaanteeda waa muhiim waayo waxaynu maanta u joognaa dabaaldegoodii iyo farxadoodii iyo taageerayaasha cusub ee ay soo hanteen taasoo ah waxa kaliya xisbigu u taagan yahay oo weelka kaliya aynu sidanaa waa inaynu dadkeenna qulubtooda aynu ku shubno mabaadideenna caafimaadka qabta aynu wadno isbeddel doonka xisbiga shaqadiisuna waa in maalintiiba lagu soo kordhiyaa intaasoo qof waan xisbiga hore ugu jirin dhammaan soomaaliland seynu wada ogsoonnahay maanta waa wada wadadani waa isbeddel doon qof kastoo kaasoo horbaxa wuxuu odhanayaa xisbiga maanta wax badbaadinayaa waa wadani xisbigii kulmiye waa la soo tijaabiyey waddanka burbur iyo qasaare iyo beelo beelo u kala fadhiisiyey waxaan ka dardaarayaa mas-uuliyiinta xisbiga wadani iyo xubnihiisa sharafta laba inay u guntadaan asal wixii soomaaliland ahaan jirtay inay ka guntadaan beelo beelaha inagu soo tarmaya deegaameysiga iyo gobolaysiga soomaaliland waa mid waa dal keliya waa dad isjecel waa dad aan kala maarmin waa dad walaala ah anuu gobolka sanaag ayaan dhalasha ahaan ka soo jeedaa laakiin waxaan ku faanaa gobolka saylac markaa waxaan rajaynayaa in soomaaliland isku wada dhaadato mas-uuliyiinteenna maanta u istaagay inay dadkooda iyo dalkooda wax u qabtaan waxaan ku dardaarmayaa inaynaan noqon kulmiyo kale oo aynaan odhan saadkaanu kuugu shubaynaa waxa ansixi reer hebel baatee waxaa samee taayaynaan noqon kulmiyo oo kale yaynaan noqon baqdin baabay sii haysa inaynu kulmiyo kale noqonno waan idinka dardaarmayaa dalkiinni iyo dalkiinniiba idii baahan reer wadaniow qof walo caawa halkan joogaa waa inuu ku hamiyaa ama uu goobtan kala kacaa inuu dadka soomaalilanderka ah qof kastoo uu ku shubo quluubtiisa mabaadida xisbigeena caafimaadka qabta isbeddelka aynu doonayno mas-uuliyadda keliyayna saarana waa taa hoggaanka xisbiga talada dalka markaynu ku guulaysano waddankeenu waa waddan dihan caawa waa wada cadhoona seenay anugu xagga khayraadkan u jeesanayahay waddankeenna nimcaa fadhida khayraad fara badan buu leeyahay fari kama qodna aynu u guntano si aynu u hanan lahayn inta kale u badbaadin lahayn waddankeennu wuxuu leeyahay macdan ku duugan khayraadka badda iyo baatroollada iyo beriga iyo beeyooyinkeeyo nimcooyinka ilaahay siiya wax la soo koobi kara maaha waxaynu nahay dad qaniya xisbiga wadaniba waxaasoo dhammi sugaya halgankii faraha badnaa ee isbeddel doonka ahaa ee dimuqraadiyadda watay xisbigii kulmiye maanta wuu aasay wuxuu ku aasay beelo beelo dadkii qoryuhu isugu wada dhiibay lababa meel buu ku jiheeyey dadkii way jahwareersan yihiin haddaba haddaynu wadan inahay maxay nala gudboon inaynu dadkeenna hanano dadkeennu waa soft waa dad aad u wanaagsan waa dad qalbi xaadhan waxaad arkaysaa wax yarbaa miidhiya la soo gelinayaayo waaba lagu wada jeesanayaaba miidhiyihiibaaba lagu waxaana caawo dhacay lixda gobolba waxaa lagaga sheekeynaya qiso yaroo simbala dadkeenna markaa waxaa la weyn dadka sidaa loo jihayn karo dadkii inaynu ka soo jeedino jahliga kulmiya wato iyo burburkan kulmiya ama muuse ha keeno ama kud kale ha keeno kulmiye waa la soo tijaabiyey kulmiye maanta ciduma socoto kulmiye waa kulmiye kulmiye waa kulmiye kulmiye kale ma aha dalku maanta wadani buu doonayaa yaa laydinku jahwareerin tartan baa laydinla gelayaa iyo xisbi baa idinka guulaysanayaa reer soomaaliland maanta taasi ma jirto xisbiga keliya tartanka u taagan ee soomaaliland badbaadinaya waa wadani aynu maraynaa geel duq baa loo tuba waxaan ku soo dhowaynayaa gudoomiyaha saddexaad xisbiga wadani UK isla markaana ah kusimaha gudoomiyaha mahdi jaamac rooble mahdi soo dhowow waxaan leeyahay xubnaha cusub soo dhowaada ku soo dhowaada wadani waxaad ku soo biirteen xisbiga qura ee maanta ummaddii soomaaliland eeganayso xisbiga qura ee ah rajada maanta soomaaliland u taagan xisbiga qura ee ka turjumaya dareenka ummadda soomaaliland ayaad ku soo biirteen waxaan leenahay ku soo dhowaada ilaa intaan guusha gaadhaynana halganka halkaas ayaan ka wadaynaa
ان waxa dhawaan aad ogeydeen saldhigii military ee dawladda Soomaaliland ay lahayd waan ka bixineyna aad u ma aaminsani in la saxeexay wali waayo wax la hor keenay oo heshiis labada dhinacii ma jirin hadii ay jirtana waxa saxeexday Soomaaliya inagu ma idu saxeexin oo Soomaaliland waxay saxeexday oo ay baarlamaanka hor keentay oo heshiisii ma jirin baarlamaanku waxay akhriyeen warqad yar oo ah introduction hordhac ah oo waxani faahfaahinteeda ka hadlaysa ayay akhriyeen heshiis la saxeexay ma hayn marka ma oran karo heshiis baa la saxeexay laakiin waxaan leenahay waxa aad ku tala jirtaan in la saxeexo een hal laga joogsado umbadana dari ugu ma jirto een waxan la saxeexaya waa saldhig military wali lama arag intii adduunka saldhig military laga bixinayay wadan qura oo faa'iido iyo dhaqaale ka helay lama arag waxa lagala kulmaa oo qura waa diig data fusuq khamri iyo fasahaad ay noo keenaan oo kaliya weey wax kale oo ay wadaan ma jiraan dhaqaale iyo horumar ummada uu soo kordhiyaana ma jirto haddii khasaaraha inta leeg loo bareero waxay adduunka ku qasbaan dawladaha saldhiga bixiya inay helaan lacag aad u badan ay ka qaadaan lacag gaarisa 60 milyan iyo wax ka badan inagana waxa la yidhaa 1 milyan waxa weeye bakhaar yar oo la kireeyaad moodaa ma aha wax caqliga gali kara waddankeennii oo dhanba wax lagu kireynaya 1 milyan taa ummaddu ma ogolaanayso ummadda Soomaaliland wax leedahay KDD maalintii dhaweyd ka mid baan ahaa ummaddii meesha ka mudaharaadaysa ee Soomaaliland dareenkayga ayaan ka dhex muujinayay intii ka soo qayb gashay aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka mudaharaadkan waan wadaynaa dareenka ay meel walba maanta u gaadhay marka dambe waxaa dhacaysa in ummaddii Soomaaliland dhammaanteed ay meesha isugu yimaadaan waayo waxaan sameynay baraarujin aad u ballaaran oo dadka kicisay waxa maanta igu maqaalaa safiirkii joogay Soomaaliya ayaa loo yeedho carabtii u yeedheen United Arab Emirates u yeedheen taa waxayna tusaysaa in saxiixu Soomaaliya yaalay laakiin una oolin Soomaaliland marka cidda marka horeba saxeexday waa qolada loo yeedhay weey inta ayaa kaga baxaya waxa maanta waddankeennii ka jira abaaro abaaraha ka jira waa abaaro aad iyo aad inoo saameeyey waxaan leenahay hadan xisbiga wadaninahay dhammaan laamaheenna wadan UK ha laga kaco ha la taakulaya dadka abaaraysan ha loo ururiyo waxaliya wixii la awoodi karo ha noqoto dhaqaale ha noqoto dhar ha noqoto kabo wixii la ururin karo ha loo ururiyo oo si dhaqso ah loogu diro dadkeena tabaalaysan hadalkan intaa ayaa nagu soo gabagabeynaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaas waxaa nagu soo dhammaaday barnaamijkii gaarka ah ee ku saabsanaa xafladdii xisbiga mucaaradka wadani ay ku qabsadeen magaalada London laanta Koonfurbari intaan ku kulmayno barnaamij kale oo ka lamid ah waa aniga oo Axmed Cabdi Ismaaciila iyo duubistii iyo habeyntii Maxamed TV waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.